kusoodhawaday arrin sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro kambeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey shirkii maanta odayaasha mudulood oo oohin ku sigtay iyo arrintaasi sida ay ku timid ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir master madaale ayaa halkaas maanta khudbad xasaasi ka jeediyey haddaba shirkii beesha mudulood maanta ka dhacay muqdisho ayaa waxaa khudbad laga jeediyey qaarkood ay siyaasiyiinta qaarkood ay ka jeediyeen kuwa si weyn loogu diray dowladda soomaaliya islamarkaasina inta badan hanjabaadiye iyo talooyin loo diray dowladda federaalka soomaaliya guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaali madaale ayaa sheegay in odayaal iyo dad u dhashay mudulood ay oohin ku sigteen markii la isku dayay in la barakiciyo islamarkaasina deegaanadii ayaga ay xaq u lahaayeen laga barakiciyo waxa uu madaale sheegay in dadkaasi lagu gardarooday gobolka shabeellada hoose oo ay deganaayeen weliba dad ugu badan deegaanada qaar iyaga oo laga barakicinayo halkaasi ayuu yidhi yuusuf madaale ayaa meesha ka saaray inay iyagu ahayn kuwa diidan dowladnimada balse beesha ay ayaheeda ka shirayeen oo talo iyo tusaale beesha loo baahan yahay fikraddii wanaagsaneed ayuu yidhi si kastaba ahaatee yuusuf madaale ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sida tan war mudulaadow waxa kugu dhaco dhab tahay oo hadday ahleen deegaanadaadii dhibaata haysato isteedadii waa ku qasan tahay shabeellada oo sinima ka socdeen oo mida maalin dhaweeday inay gooyaanay ku sigteen waxay yidhaahdeen 700 waxaan degnaa shabeellada hoose haddana waxay yidhahdeen waa nalmin gooryo hayaa xilalkii o dhan waa nagala qaaday xildhibaanimadii waa nagala qaaday wasiiraddii waa nagala qaaday waxa waaye waa nala eryay oo ay leeyihiin maxaa u sababa waxaa u sababa dadkoodan isku duubleen oo isku jijaa ahayn waa un kala dhuumanayaan markaasaad midbaanaysoca midna maalinta u socaaya aan maalinta wada soconno dhinaca kale bangiga dhexe ee dowladda federaalk soomaaliya magaalada muqdisho ayaa fariin cad u diray shacabka soomaaliyeed ee la xiriirta arrinta forex suuqa xurta ah bangiga dhexe ee soomaaliya ayaa shacabka u diray digniin iyo digniin xooggan oo ku saabsan khasaaraha culus oo kasoo gaari kara inay lacagahooda ku darsadaan shirkadaha ka shaqeeya suuqa kale iibsiga sarifka lacagaha qalaad ee forexka loo yaqaano islamarkaasina markeedka onlineka ah qoraal ka soo baxay bangiga dhexe ayaa lagu yidhi shirkadahaasi waxay macaamiishooda u ballan qaadeen faa'iido badan oo gaaraysa 70% bangiga dhexe wuxuu rumaysan yahay in uu ganacsiga noocan ahi khasaare badan uu soo jiidan karo dadka maalgashta islamarkaasina ay dadka foojignaadaan qoraal ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaysan jirin shirkado ruqsad ama ogolaasho laysanis ka haysto bangiga dhexe ee soomaaliya oo ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ah ee online forex trading ayaa yidhi sidaas awgeed bangiga dhexe ee soomaaliya isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira korjoogtooyinka markasta imaanaya hab maaliyadeedka ee dalka ilaalinta xasiloonida suuqa maaliyadda iyo dhowridda hantida muwaadiniinta soomaaliyeed wuxuu mar kale uga digayaa shacabka iyo ganacsatada inay ka foojignaadaan shirkadahaasi sare ee ku xusan hantidooda aysan ku aaminaynin adeega maaliyadeed oo aan ogolaansho looga haysan bangiga dhexe ayaa lagu yidhi qoraalkani qoraalka bangiga dhexe ayaa ka yimid 3 maalmood kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish ayaa lagu hakiyey bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka onlineka ee loo yaqaano forex si kastaba ahaatee dadka soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegaya muddooyinka u dambeeyay inay halkaasi khasaaro weyn kasoo gaartay waxaana la yidhi forex 252 taasi oo in badan ay ku khasaartay islamarkaasna la sheegaya qaarkood inay halkaasi dad kale ay la dhaceen si kastaba ahaatee waxaa iminka la og yahay shirkado yaryar ah oo aan laysanis ka haysan dowladda federaalka soomaaliya iyo bangiga dhexe inay ummadda qaldayaan laakiin shirkado waaweyn oo waxaa jiro oo aad u waaweyn oo muddooyinka u dambeeyay shaqeynaya islamarkaasina mashaariic badan dalka ka sameeyey sadaqo badanna bixiyey islamarkaasina qaraxyadii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ka dhacay waxyaabo badan ka qayb qaatay kuwaasoo ah kuwa luhubo islamarkaasina shirkadooda ay muddo ah shaqaynayeen oo dadka faa'iido ay helayeen dadka soomaaliyeed haddii ay ka fursan waayaan waxaa la leeyahay inay galaan gebi ahaantoodba kuwa waaweynka ah ee laysinka ka haysta dowladda federaalk soomaaliya muddona shaqaynayay si halkaasi ay faa'iido uga helaan laakiin waxaa loogu digayaa shirkadaha gaagaaban ee cusub oo yaryar inaysan lacag kale ku darsanin sidii kuwa hadda iminka aan soo sheegnay khasaaraha ugu dhacday camal ayay khasaar ugu dhacayaan madaxweyne farmaajo oo galabta fila soomaaliya kulan la diyaariyey kula yeeshay dadka mudawaciinta ah ee ololaha isxilqaam wax ku dhisay
مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالي محمد عبد الله فرماجو أو كل لقاطي مدوعين تهرمود كأوه الله إسحل خان ذلك أجلس يا كودي رجلي إن أي كرديان ذلك هذا سيدك دك اللوجو سو جب جبيو دبوديس كعاصمة اللوجو نبود بوجي قلبات الله أو لوجو هرمرنا يبود أهم قبل كذلك أياليري قبل ذلك متدوعين تو يسوقوا جرا شقالها الرئيس كاه الدولة إيو قيبها كل الدول إيه بولشدا يا لو ذاقي مدحوينا فرماجو وربحين كسابسن goobaha dib loogu dhisayo ololaha ee hatan gabagabada maraya oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka madhafka maktabada taalooyinka iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho isla markaasina la leeyahay meel gabagaba ay marayaan madaxweyne farmaajo ayaa bogaadiyay sida wadaniyada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeyn dib u dhiska dalkooda maal iyo muruqtaas oo horseeday daas horseedaysa in dib loo soo celiyo goobihii muhiimka u ahaa bulshada iyo bilicda dalkeena hooyo ee Soomaaliya ayuu yiri shaqada muhiimka aad haysaan waa mid waxtarka mustaqbalkeena iyo kan ubadkeena waxaan idinku bogaadinayaa ayuu yiri madaxweyne farmaajo inaad sii xoojisaan doorka aad ka qaadanaysaan ololaha iska wax u dhiso ee muwaadiniinta kalena aad ku wacyigelisaan idinkoo dareensiinaya qiimaha uu leeyahay dalkeena hooyo ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa dul istaagay sooyaalka dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay si mudadacnimo ah u dhistaan dalkooda oo ay aaminsanaan oo aaminsan yihiin gacmahooda isaga oo si faahfaahsan u soo bandhigay mashaariicdii xarumihii iyo goobihii taariikhiga ahaa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wadajirka u hirgeliyeen ilaa oo haddana la intifaacsanayo ayuu yiri si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi dhiirrigeliyey dadkaasi islamarkaasina ku sheegay inay hore usii socdaan dadkana ay dhiirrigeliyaan dhinaca kale duqa muqdisho oo xariga ka jaray xarun muhiim u ah bulshada oo laga hirgeliyey magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamed maxamuud finish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada cabdicasiis xarunta cusub ee laga dahfuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada caasimada ku dhaqan gaar ahaan 8 degmo ee ka tirsan gobolka banaadir kuwaas oo kala ah cabdicasiis kaaraan yaqshiid shibis boondheere hiliwaa shangaani iyo xamarweyne duqa muqdisho ayaa ugu mahad celiyey madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dadaalka ay geliyaan sida loo hirgelinayo xarumaha xaruntaasi oo baahi weyn ay u qabaan bulshada degan degmooyinka islamarkaasina si weyn loogu baahnaay si kastaba ahaatee gudoomiyaha ayaa halkaasi u mahad celiyey dadkii halkaasi dhisay oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Kofi si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale al-shabaab oo gabdho ka afduubatay duleedka cadaado ee gobolka galgaduud wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ka tirsan ururka al-shabaab ay gudaha u galeen deegaano ardo oo 440 kilomitir u jirta magaalada cadaado ee gobolkaasi ilo deegaanka ah oo warbaahinta u sheegay dagaalyahanada xalay saqdiye dhexe ay horey u afduubteen laba gabdhood oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi magacyada gabdhaha ee la kaxaystay dagaalyahanada ay kaxaysteen al-shabaab ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray bishaaro qoorey xoodey iyo ayaan macalin cali ayaa la yiri qoysaska labadaasi gabdhood ayaa haatan aad uga walwalsan xaaladda ay ku sugan yihiin lamana oga halka lala aaday sidoo kale lama oga sababta ka dambeysay falkaasi afduubka ah oo ku cusub deegaanka ardo oo ay marto waddo isku xirta degmooyinka cadaado iyo xarar dheere ayaa la yiri ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha galmudug iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya xaaladda deegaanka ardo oo marka ay doonaan ay soo galaan al-shabaab ayaa hadda degan waxaana waxgaradka ay ku howlan yihiin inay dib usoo helaan gabdhihii islamarkaasina ay kasoo furtaan al-shabaabka hor u afduubtay halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga oo xasaasiya waxaa inoo soo socda xasan shiikh oo u hanjabay madaxweyne farmaajo mar kale khudbadihii maanta ka dhacay mudulood
Thank you.